qarax geesay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay suuq lagu iibiyo qaadka oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa u geeriyootay qaraxa halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale kadib markii qaraxa la dhigay goob lagu iibiyo qaadka oo loo yaqaano xirajaadka. Dadkii uu dhaawaca ka soo gaaray ayaa la geeyay isbitaalka degmada Baydhabo, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay khasaaraha uu geystay qaraxa iyo dhaawacyada lagu dabiibayo isbitaalka. Abaarihii toddobadii iyo barka ama kowdii barka duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa la soo gaarsay dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qarxi maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xirajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegay 15 qofood. Tirada 15 qofood waxaa ku jira 3 oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jira cunug yar ayaa ku jira. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhaqaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhaqaatiirta ay kula tacaalayaan. Marka dhaawacyada maanta naga soo gaaray dhinaca qaraxi oo isbitaal ahaan intaas ay la egyihiin guddoomiye, marka dhaqaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalan ka bixin doona marka.